isbitalka takhasusiga samakaal ee magaalada muqdisho ayaa waxaa si habsamele uga socdaa adeega daweynta miisaan dhimista casriga ah ee caloosha oo markii ugu horeysay soomaaliya laga fulinayo habkan miisaan dhimista caylka caloosha oo soomaaliya aan horey looga sameyn ayaa waxaa fulinaya doktar khaalid ayuub oo muddo afartan sano ah ka howlgelayay dalka jarmalka iyadoo si habsamele xarunta dhexe isbitalka samakaal ee muqdisho ay uga socto isdiiwaangelinta dhaweynta miisaan dhimista caloosha docr khaalid ayaa ugu horeyn ka warbixiyey habka miisaan dhimista caloosha ee markii ugu horeysay soomaaliya laga sameynayo waxaan ahay docr haalid waxaan ku takkhasusay daweynta xanuunada gudaha iyo dheefshiidka waxaan la kulmay afar bukaan oo ka cabanaya cayilka habkan cusub ee miisaandhimista caloosha hadafkiisu waa in la yareeyo cuntada hoosna loo dhigo miisaanka adeegan miisaan dhimista waxa uu dhimayaa miisaanka qofka labaatan boqolkiiba lix bilood gudahood waxaan maanta adeegan u sameynay hal bukaan oo ka cabanaya caylka waa uu wanaagsan yahay wakhtigan isagoo aan waxba ka cabanayn isaga ayaana ka hadli doona waxa uu dareemayo daaweynta kadib maxamed macalin axmed waxaa maanta loo sameeyay daweynta miisaan dhimista caloosha waxaana uu ka hadlay waxa uu dareemayay iyo sida uuu arko habkan miisaan dhimista ee uu soo kordhiyay isbitaalka samakaal ee magaalada muqdisho isbitaalka waxaa u imaaday in lii sameeyay qaliinka borsiijarka oo miisaan dhimistaa waana liisameeyey waa kasoo baxay ataa ka soo baxay oddaqq i socday wa maashaala wax dhibaato kalma kulmin dar khalid ayuub ayaa dhinaca kala xusay in qofkii ugu horeeyay ee loo sameeyay miisaan dhimista cayilka caloosha uu ahaa axmed nuur oo ah madaxa shaqadiio shaqaalaha isbitalka samakaal isla markaana waqtigan dareemayo natiijada miisaan dhimista loo sameeyey bukaankii ugu horeeyay ee daaweynta aan u samayno waxa uu ahaa axmed nuur waxaan u sameynay laba todobaad ka hor waxaa ka dhacday afar kiilo muddadaasi isaga oo dareemaya caafimaad buuxa waxaan rabaa inaan iraahdo habkan miisaandhimista waa mid aad u fudud oo aan wax dhiba lahayn habkan miisaan dhimista waxaa loo arkaa midka ugu wanaagsan ee daweynta caylka caalamka oo dhan dunida oo dhan waxaa laga isticmaalaa laba hab oo miisaan dhimis ah oo ah in la jaro caloosha ama in buufin la geliyo caloosha balse isbitalka samakaal waxa uu markii ugu horreysay soomaaliya ka fulinayaa qalimada miisaan dhimista caloosha oo daqiiqada uun qaadanaysa

uga shubay iyo dahab koor numberka xidig hal ibir hal afar gees